غالب badan oo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in si weyn looga dareemayo cudurka shuban biyoodka, waxaana la sheegay in mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay 5 caruur ah oo la sheegay in ay sababsadeen cudurka shuban biyoodka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Qoslay. Inta la ogyahay ilaa iyo 5 caruur ayaa cudurka shuban biyoodka uu geeriyooday xero qaxooti oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, taa oo dhacda wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. 5 caruur ayaa waxay ahaayeen caruur kasoo barakacday deegaanka ka tirsan gobolka Bay, kuwa oo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Xaaladda caafimaad ee caruur fara badan ayaa ka jirta deegaankaasi, sida uu inoo sharaxayo mid ka mid ah dadka ku nool xeradaasi qaxootiga ay ku nool yihiin. Buur haye, buur aan kasoo baxay haye, dhibaatadaana haysa haye, kolba dhibaatadii haysa, islaanka mudanaba dhamaaba haysa haye. Haweenaha cusub waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatada taalo, gaar ahaan weydow dhibaatada taalla 3 sano dad waxaa arkaysaa guryahooda aan 3 hameen 4 hameen raashin laga karin, oo dad dhintay laga soo saarayo, hadda nafteeda shubanaa jira. Haddeertaan aan kula hadlayaa xalay 3 anigo oo shuban u dilay baa jira, weydow si gaar ah in loo fiiriya rabaa. Farmaajo hameen iyo maalin lama seexda meeshaan, adaa lagu taagan yahay. Kii ilaahay dadkan bashbash barwaaqo u horseeda Allaha kaa dhigo, gaar ahaan meesha la yiraahdo weydow kaamamka 3 sano ayaad mas-uuliyiintii hadda adiga kaa horreysay aysan saan u fiirinin. Adiga lagaa rajaynayaa meeshaas inaad harto kow aad aragtid nanoolay dad i duunyi dhibaatay qobna abaarahana guuridii owlaadana dhammaatii heelagana dhammaaday dhankii dhimada meelku duugdaana madhee dalkiyana abaata dhibaatana wadugutii dhibaatoysa nin inoo farmaajo dad i duunyi noolaytoo dhagan i dhumno fiido unana madaga qoraada kale wali ilaahay nin qorina fiido iyo fadaan dhankii fakiirkii dhimadi meelku duugdaana madhee dhankii dhimadi meelku duug dhibaatoysa dhibaati qobna dhibdhaama ilaahay inoo dhibka nin dhaanto adana madaga qoraada kuwala garabka ana gala inaana noolaytoo fadaan soomaali soomaali abka aadan abootahaw nagato walaal nagano abti nagano hooyi nagano fadaan inoo dhali dadaawana noolaytoo fadaan guul. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadinaa u dirayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka labaad waxaan bogaadin u dirayaa golaha baarlamaanka sida kalsoonida iyo ku dheehan tahay ay uga turjumaan baahida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay. Marka xiga waxaan ka turjumayaa oo aan ka hadlayaa baahida ka jirta aagga aan ku noolnahay, hadda Garas Valley oo weydow, dalada halgan, centerkan halgan. Wallaahi indhihii inaad ku aragteen waad arkaysaan dhallaanka iyo hoyooyinka iyo caruurta iyo waayeelada baabaasan oo duleedyada jiifa, oo hoyga aan haysan, oo cunno aan haysan, oo waxbarasho aan haysan, oo caafimaad ku filan aan haysan, oo dhibaato inteeda la'eg ay haysato. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub ee Farmaajo inuu shacabkan dhibaataysan ee qaxootiga ee barakacyaasha waddanka gudihiisa ka soo barakacay ah inuu la soo gaaray gargaar degdeg ah. Farmaajo waxaad ka imaaday shacabka, waxaadna u imaaday shacabka. Kuwa kuu baahanna waa kuwan Farmaajo. Mudana madaxweyne, il gaara u yeelo shacabka masaakiinta ah. Laaduwana ha tahay aawsho i aadiyo baaha jidkan hankatabi baabur hanwaay dhata ilaahay mahadlee haanlay musun hantuudi baabur la iisheen inta baaha oon rafaad adinyiga hirjaga jar ariikay i habarti si owlaadis bahatiba meel buun koosha. Maxaa codsanay madduuntan waddankay li joognogay owlaadis meel kale adagana fiirsada ilaahay jahajay gargaarkaat ilaahayna iisheen noolala kafade. Dhinaca kalena barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Garas Valley ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay isu soo bax ballaaran, kaa oo ay taageero kala iyo laaba ugu muujinayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah dibad baxayaasha oo dareenkooda cabiraya. Aad ku dhawaaqaysaan Farmaajo guul guul. Farmaajo, maxaa ka rajaynaysaa inaad qabto? Inaa waxbarasho noo dhiso. Aye, maxaa kale? Iskuulaad noo furo oo cuntana siiyo, biyona siiyo. Waa tahay daawad yaal, halka iminka aan idinkala hadlayo waa deegaanka weydow oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye.
inta badan ay ku nool yihiin dadka taagta daran ee barakacyaasha ah, kuwaasi oo aan cunno iyo hooy iyo biyo ku filan ah helin afartii sano ee lasoo dhaafay, balse ka rajaynaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo in uu wax u qabto bacdamaa ay yihiin dad dhibaataysan. daawadayaal sida arkaysaan caruurtani ma haystaan waxbarasho oo ku filan, ma haystaan sida muuqata, waana waxyaabaha looga baahan yahay in uu wax ka qabto madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. cabdisaaq aadan quslaaye, kalsan tv muqdisho.